qof kastaba waxa weeye qumanihiisu qoorta ugu jiro cabsida ilaahayna ay yaraatay meesha dadkaas ay wax ka fiiri jireen iyo meesha aanu taaganahay inaysan islahaynin horta maalinta qiyaamo maalin dhib badan weeye mawaaqiful qiyaamo ayaa la tagi doonaa wax la yiraahdo ahwaalul qiyaamo ayaa jira qiyaamadu shadaa'id fara badan ay iska leedahay ilaahay marka uu tilmaamayay waa tawdahay yawma yafirul mar'u min akhihi wa maalin qofku walaalkiis ka cararaayo wa ummihi wa abiihi hooyadiisi aabiis oo ka cararaayo wa saahibati wa banihi zawjadiisi iyo caruurtiisa oo ka cararaayo waxaana ugu wacanowda ilaahay likulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi qof kasta waxa weeye maalintaas waxa haysta sha'ni oo qeyrkiisa inuu fiiriyo ka deeqaaya oo asaga ayaa markaas dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan ayuu ka hor muuqdaa dadkan marka kala cararaaya way u kala cararayaan qof walba qofkii kala xuquuqda oo ku lahay ama ku gabood fasho isleeyahay markaas saasay u kala cararayaan shidada markaas jirta ayaan la isxasuusanaynin oo xasuusta ay lumaysaa mawaaqif fara badan ayaan wax xasuusay aysan jirin oo qof walba markaas nafsi ay taagan tahay marka hadda inay qiyaamada wax badan ay jiraan rasuulkeena kaleey salaatu salaam waxa ka soo arooray ahadiis saxiixa oo nabiga kaleey salaatu salaam naarta iyo uga waramaya amuuraheeda hadda marka waxa loo baahan yahay wixii jira in la ogaado sida dadkaas wanaagsan oo salafu saalix cabsida ilaahay subhanahu wa ta'ala ay uga cabsanayeen ilaahay inaan uga baqno ayagoo amalkoodu amal wanaagsan oo ahay dad wanaagsan oo maqaamkooda aanan gaari karin ay ahaayeen cabsida ilaahayna heerkaas ay ku gaartay waxa loo baahan yahay inaan markaas waxa weeye ayaga wadadoodii aanu qaadno oo aanu ku dayano ayaa loo baahan yahay maalinta qiyaamo maalin aad maaratay u shida badan weeye dhibaato aan yareen ayaa naga horeysa arintaas in laga fikira ayaa loo baahan yahay maxaa yeelay maalin waxa weeye naarta jahannamo ayaa la keenaa hawdha rasuulku kaleey salaatu wasalaam ayadoo markaas jahannamo waxa uu dhahay rasuulku xadiis saxiix muslimka oo dhigaayo waxa uu dhahay rasuulku yu'ta bi jahannama yawma idin maalintaas qiyaamo jahannamo ayaa la keenayaa laha 70000 zimaamin ayadoo 70000 oo hoggaan lagu jiidaayo maca kulli zimaamin 70000 malakin halkii hoggaana 70000 oo malag ayaa yajiruunha jiidaaya maxsharka qiyaamada ayaa la keenayaa markaasay waxay u soo fakanaysaa dadka ahlul maxsharka oo carada ilaahay ay ku dhacday gaalada iyo munaafiqiintii iyo dadkii jabaabirada ahay ayay u soo fakanaysaa naartu waa tawda ilaahay kalla innaha lada nazaa'atu lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a waa tawda ilaahay subhanahu wa ta'ala markaas ayaa xarkahaas ayaa lagu celcelinayaa ayadoo markaasi dadka kufaarta intaan maxsharka lagu kala xukumo meeshooda inay ku gubta doonayso marka waxa la rabaa in la ogaado wax laga baqo inay naga horeeyaan oo ilaahay subhanahu wa ta'ala asagoo naxariis badan haddana ilaahay cadaabkiisu inuusan sahlanayn oo dhibaato fara badan ay jirto laakiin hadda anagu waxaan rabnaa inaanu baranno dadkeeni wanaagsanay oo salafu saalix cabsida ilaahay meesha ay ka joogeen waan hadda aanu soo qaadanayna xadiis rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu akhriyay inna ladayna ankalan wa jahiman wa da'aman daaghusatin wa adaaban alima asagoo ilaahay naarta ka warama uu dhahay agtayna waxa yaal xarko iyo jahiimo iyo da'aam lagu marganaayo iyo adaab alima oo loo diyaariyo gaalada ayadaas nabigeena kaleey salaatu wasalaam akhriyay wa kana waraahu hamran ibn a'yun nabiga gadaashiisa waxa jooga marka nin saxaabi oo la yiraahdo hamran ibn a'yun la yiraahdo fa kharra maytan radiyallahu anhu Allahu akbar hamran markuu maqlay aayadaas waa dhacay isla markaasna horayuba ka dhinto naftii abadiisaba cabsida markaas gashay ayaa markaas la dhacay markaas waxa la arkay isagoo meyd hal ah mada hada aayad quraan iyo xadiis nabiga kaleey salaatu salaam ina dhageysano miya maartay asaas noqonayna xagee saameynteenu xagee joogtaa ilaahay ka cabsido alla ka cabsido xagee joogtaa aayadaha quraanka bacdu saxaaba wa taabiciin iyo dadkii salafu saalix
dad badan ayaa u dhintay aayado quraan hoy dhageysteen dad badan baa la miir dabooli jiray dad badan baa ooyintooda aysan go'i jirin ayagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya in qofka mu'minka ah oo baqo waa loo baahan yahay oosan markaasi uuna noqonin qof isdhigtay qof mustadraj ah oo waxa weeye markaasi kedsoon oo dhahaya anigu wax kasta ayaan daadiyay wax kasta ayaan ahay jannada kabaha la igaga siibi maayo ma ahaynin daabigi dadka saalixiinta saas ma aysan ahayn ninka la yiraahdo Yaziid ar-Raqashi oo taabiciinta ahay ayaa sayid waxa u tagay taabicigi jaliilka ahayo caadilka ahay Umar ibn Abdul Aziz markaasuu waxa ku dhahay markii Umar ibn Abdul Aziz Yaziid ar-Raqashi u tagay waxa uu dhahay idni ayuu dhahay ya Yaziid oo waanayo dhahay waa nin maartay amiirkii ama imaamkii dawladda islaamka wala ogyahay Umar ibn Abdul Aziz taariikh dheer ayuu iska leeyahay taqwadiisa iyo cadaaladiisa waqtigiisa waxa la sheegaa cadaaladda sida ay u camimtay arlada Ilaahay xayawaan wax cuna xataa inuu san jirin oo waraabaha iyo libaaxa iyo markaasi geela iyo looda iyo ariga kullina isla daaqayeen maxaa yeelay arlada waxa dadka baahalaha ka dhigaya oo xayawaanka xumaynaayo waxa weeye cadaalad xumada weeye taabicigaas jaliilka waxa uu dhahay wacdiyo dhahay markaasuu waxa uu ku dhahay ya amiiral mu'miniin innaka awwalu khalifatin yamuut waxa tahay khaliif midka ugu horeeya oo dhimanaya Umar markaas waa ooyaalay markuu muddo ooyayo haddana iyo wax igu sii darow dhahay markaasoo waxa uu dhahay laysa baynaka wa bayna abika aadam abun hayyinu dhahay adiga iyo aabaha aadam wax nool oo aabaadaadiya ma jiraan u dhahay inta soo dhan waxa weeye adduunyo waa ka tageen u dhahay markaasuu Umar ibn Abdul Aziz haddana ooyin ayuu la dhacay markuu ooyintii ka soo tago haddana wax igu sii darow dhahay markaasuu dhahay laysa bayna aljannati wan naari manzilatun ukhra u dhahay dadka hadhow waa taw dhahay alle fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iri jannada iyo naarta meel kale u dhaxaysa ma jirto oo dadka ama naar buu galaya ama jannay galayaan markaas waxa weeye fasaqada Umaru maqshiyan ali Umar ibn Abdul Aziz dhulka ayuu ku dhacay isagoo la miir daboolay ayuu dhulka ku dhacay inta markaasi waxa weeye oo cabsidiisa ay tahay iyo waxyaabaha markaasi oo ka khoofay bal fiirba waxa la sheegay ninka la yiraahdo Hasan ibn Salih oo taabiciinta ahay ayaa maalin waxa weeye ayuu adimaayay nin muadin oo ahay ninkan markaasuu wuxuu dhahay ashhadu an la ilaaha illa allah markuu saas dhahay waa miir dabool ma leeyri manaaradii markaasi oo ku adimaayay ayaa laga qaaday markaas ayaa meel masaajidkii la keenay walaalkiis ayaa markaas waxa weeye asaguna waa bedelayiri markaasuu aadaamay dadkii ayuu dushiyay ninka la yiraahdo Hasan ibn Salihne intaas miir daboolan oo ku jira aadaankii markuu bilaabay ashhadu an la ilaaha illa allah markuu sii dhahay miirkiisa dhamaatay cabsida Ilaahay subhanahu wa ta'ala say ugu jirto iyo sida jirkiisa u danqanayo taabiciga la yiraahdo maya waxaan Abu Sulaymaan ad-Darani waa nin maartay mashhuur oo caarifiintii waaweyned ah waa u dhahay ma ra'aytu ahadan akthara khushu'an min al-Hasan ninkii hore hadaan soo sheegay Hasan ibn Salih oo aadaanka markuu bilaabay la miir daboolay asagoo ka hadlaaya wuxuu dhahay ninka la yiraahdo Hasan ibn Salih waligay ma aragow dhahay wax markaasi waxa weeye ka khushuuc badan waligay ma aragow dhahay qaama laylatan ila sabah bisurati amma yatasaalun habeen ayuu maartay salaatu layl u istaago dhahay ila waagu uu ka bariyo asagoo akhrinaayo oo ku naqnaqanaaya suuratu amma oo mar walba la miir daboolay ila salaadi subax ay ka dhalato suuradii asagoon dhamayn ka waranay intaasoo quraanka Ilaahay ku tadabburaya suuradii oo una dhamaynin ayaa intaas waxa weeye mar walba ku celcelinaya markaas amiirkiisa dhamaatay haddana waxa weeye wakaana kulama qushiya alayhi yujadidu daharatan mar alaala markii la miir daboolo oo soo miiraabo daharado haddana soo cusboonaysiinaya oo waa inuu weeysa qaato dinka la yiraahdo Daawud Daai ayaa maalin waxa uu soo maray haween ooyeysa qabri oo markaasi waxa weeye anukeeda uu ku jiray markaasay waxay leedahay layta shihri bi ay khadayka bada aduud waxay leedahay alla ilaahay shalaytadayde labadaadan daan midkee uu ka bilaabay wiilkaygiyo qabriga ku jirayo labadan daan oo kugu yaala
midkeed oo ka bilaabay tixrigu midkoo ka bilaabay ilaa dadka aboora cunaaya waxba cunaaya daawud daay markuu naagti maqlay asaguna waxa weey meer daboolan u dhacay waa meer daboolmay gabadha la yiraahdo shacwaana oo caabidada aheedayo dadkii maaratay saalixiinta aheed ilaahay munaajaadkiisa markay ay ku jirto waxay dhigtay ilaahi anta akramul kuramaa ilaahayow intii karaamaysan ali u karaamaysanata sayyidu saadaadata rajaa'ul muslimiinata muslimiinta midkay rajaynayaan as'aluka an taghfira al-yawma ilaahayow waxaan ku su'aalnaa maanta inaad u dhaafto likulli man ta'arrada li ma'siyatika ba'da mahrifati qof kasta oo macsidaada aaday markii waxa weeye oo ku garta ka baadi ilaahu maalinta u dhaaf oo waxa weeye cuquubada oo iska leeyahay ilaahu dhaafay dhigi jirta hadii hadaynu soo qaadano ninka la yiraahdo Rabi' ibn Khaysam ayaa wuxuu maqlay nin qaariho quraanka akhrinay إذا رأت من مكان بعيد سمعوا لها تغيدا وزفيرا نار تمرك إلهي وكورماية مركي أركتو مكان بعيد قالت أي كأركتو هنهاج أي كمغلان يا قيلو أيضو آدي أدو حناسا وضدكاسو حناسا آيات أسمركو دقيسي فخر مغشيا عليه أساقو الله ميردبالو لك كدعي مركي أساق قلقي سوا الله قادة سوى محملة إلى بيتي قلقي سوا الله قادة ففاته الظهر والعصر والمغرب والعشاء وعمرك كتغي ظهرك يا عصرك يا مغربك يا عشي معنا انت صودا قلبي ملها عبسد الهي سبحانه وتعالى او غشي يا ايداس markaas fiirinta uu fiirinay marka hadda imaamka meeshaas oo joogo oo muslimiinta ninka u weyn ayuu ahay markaas cabsida ilaahay oo ku dhacday inta soo saacadood ayuu markaas oo miir daboolnay culimada qaar waxay sheegaan ninkan taabiyo ahaye quraanka waxa akhraaya Abdullah ibn Mas'ud oo ahay saxaabiga jaliilka ahay markuu dhageystay idaa ra'atu min makaanin baciidin sami'u laha taghayyudan wa zafira mirkiisa tagay markaas waxa weeye duur waxba ma ogeyn asr waxba ma ogeyn maghrib waxba ma ogeyn isha waxba uusan ogeyn ninka la yiraahdo Abu Sulaymaan ad-Darani ayaa waxa uu dhihi jiray salla Sufyaan Thawri oo taabiciinta ajilada ay kamida ayaa dukado u dhahay ragcatayn khalf al-maqam maqam Ibrahim gadaashiisa ayuu laba ragcadood ku dukaday suma nadara ila as-samaa markaasuu samada fiirshay fanqalaba maqshiyan alayhi markaasuu gadoomay oo dhacay isagoo la miir daboolay bal fiiri markaas dadkaas waxa weeye cabsida ilaahay meesha ay ka saareeday bal fiiri meesha ay ka saareeday waxyaab lahay ahaayeen Fadil ibn Iyal isaguna taabiciinta waaweyn oo ahay wuxuu dukaday asaguna maaratay salaad subax ayuu maalin dukaday markaasuu wuxuu akhriyay suuratu yaasiin markuu gaaray in kaanat illa sayhatan waahidatan fa idahum jami'un ladayna muhdarun qiyaamada marka la soo bixinayo waa sayha waahidaha oo ilaahay dadkana markaas agtayna lagu soo xaadirinayaa waxa uu dhahay markaasi فسقد ابنه علي رحمه الله فلم يفق حتى ضلعت الشمس وها markaas dhacay wiilkiisa oo la dhihi jiray Ali la dhihi jiray ilaa oraahdu ay ka soo baxdane miirkiisu waa tagsanay waliba hadda marka wiilkan oo markaas Fadil ibn Iyad oo dhalay oo wiilashiisa il awlaad badan ma uusan lahayn nin cajiib ahay waxa jirtay marka uu akhriyo suurad quraanka kamida ma awoodin baa suuradaas inuu dhameystiro haddana waxa weeye ma uusan awoodin suuradan la yiraahdo suuratu zalzala ida zulzilat al-ardu zilzalaha suuradaasna ma dhageysan karnaa leeyay maxay lahayd dhageysto bis waay maaratay amiirkiisa tagay suuratul qaari'ana ma dhageysan kari jirin waxa la sheegay marka uu dhintay Fadil ibn Iyad wiilkiisan oo caabidka ahay oo saalix ahay hortiisoo dhintay aabihiis ka hor u dhintay markuu dhintay aabihiis waa quslaalay Fadil markaas la Fadilna waligiis ma quslinaalay oo waligiis macnaa murug ayaa iska hay jirto nin murug ku daalay ayuu ahay markaas waxa la yiri maxaa kugu dhacay adoo qoslaa wiliga lama arag maanta oo wiilkaaga dhintay oo kugu kaligiis ahay oo ninkaas oo caabidka ahayo ilaahay cabsidiisa ku fogaatay maanta maxaad la qoslaysaa Fadilow markaas waxa uu dhahay inna allaha ahabba mawtahu fa ahbabtu dhalika li hubbillah ilaahi ayaa waxa uu jeclaaday wiilkayga inuu dilo dhahay anuguna waxa weeye jeclaashadaas ilaahi oo la jeclaaday
geerida ayaan anuguna markaas sidaasaan la jeclaado dhaa saasaan iga qosliso dhaa dad maaratay adduunyo iyo waxaas iyo maaratay dan kale ma aysan haynin dadkaas maymuun ibn muhraan ninka la yiraahdo waa maqlay salmaan al-farisi saxaabigi jaliilka ahay oo akhrinaya wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsum dadka waxa yaboohooda gaalada jahannama dhamaantooda ibliis iyo wixii raaca toddoba waxay leedahay markaas si dabaq qof walbana qaybo ku leeyahay aayadaas ayuu dhageysto markaas aayada waxa akhrinaya saxaabiga jaliilka ahay salmaan al-farisi akhrinaya fasaaha wala yadahu ala ra'sihi markaasuu qayliyay gacantiisa ayuu madaxiisa saaray waa baxay isagoo haa'ima la yadri ayna yatawajjahu muddatan 3 ayaamin wa iska dhaqaaqaba asoo haa'imo meel u socda aan aqoonin 3 maalmood ayuu meel u socda asagoo garanin ayuu iska socday oo haa'imkaas oo iska ahay bal hadaba ka waran marka dadkaas asxaabu rasuulilaahi iyo taabiciinti iyo walbale sida markaas maaratay ay ahaaday alla ka cabsigooda soo u ahay wax aad iyo aad loola yaabo weeye waxa dhacday hadda ka hor sayyidina umar ibn al-khattab ayaa wuxuu maalin akhriyay ida shamsu kuwirad wa ida nujumun kadarat ila uu ka gaaro wa ida suhufu nushirat fakharra makhshiyan alayhi wa sara yadribu ala al-ardi sa'atan tawilatan Allahu akbar waxa weeye sayyidina umar ibn al-khattab ayaa wuxuu akhriyay ida shamsu kuwirad uu akhriyay ila uu ka gaaro wa ida suhufu nushirat markaasuu sayyidina umar وامير دبولمي وصار يضرب على الارض ساعه طويله الرد ايو كغلغلناي ساعه فق ايو غلغلناي وصحابيgaas daliilkaad ogtiin 10 المبشرين بالجنه كميدا خليفكii labaad oo rasuulkeena kaleey salaam weey ilaahay rasuulkiisa lisaankiisa ayaa janno loogu bishaareeyay cabsidaas ilaahayna waa haysaa ma taxageen taagan